magacaygu waa cumar cabdiraxmaan cumar maxamed, ah ardayda sanadkan qalinjabinaysa jaamacadda Greensfield electrical power engineeringka. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa projectigaygii aan ku qalinjabinay jaamacadda, kaasoo magaciisu ahaa power system design and interconnection. Power system design and interconnection problem statement tigiisanba waxauu xalinaya waxa uu ka koobnaa marka hore hortaba power system. Power system markuu leeyahay waa generation, transmission iyo distribution, saddexdii wajii ee uu lahaa power system kuna isagoo prototype ba halkan yaalla practical ahaan loona arki doonaa. Dabcan markaan generation ka hadlayo oo halkii electricity-ga laga dhalinayay saddex source baan isticmaalnay. Source waa light-ka cadceedda oo solar system-ka u isticmaalnaya, battery energy storage system oo loo soo qabsado bas, iyo muxuu ahaay motor generator set. Haddaba waxa ugu weyn oo mashruucan isoo kordhinaya waxa weeye waddanku ma laha motor generator set. Injineeradan waaweyne diesel-ka ee waddanku isticmaalo muxuu ahaayey qaybta alternative-ka dadku dhalisa waxa wareejiya baramifarkiisu waxa weeye jiin, halka jiinkii uu wareejinayo imka waxaanu isticmaalnaa anagu matoor. Matoorada nooca yanu fersal matooriska caanaha siida iyo waxyaabaha lagu shiito sharaabada lagu shiito matoorkaasaanu isticmaalay inuu wareejiyo. Marka uu wareejiyo matoorkaasi muxuu ahaayey baramifarka amba rotorka generatorka electromagnetic field ba ka samaysmay. Electromagnetic field-kaasi waxay saaqayaan marka xeerka Faraday si loo eegayo waxay saaqayaan alterate-ka xasowda xasowda markay saaqaan saasuu dabka ku dhalinaya. Taasi waa il ka mid a ilahan ka dhalinay. Isha labaadna waa cadceedda. Cadceedda haddaba dabkeeda constantin maaha, waa joogta, habeenkii way tagtaa. Saa daraaddeed battery energy storage system waa systemka loo isticmaalaya si habeen noqoto, maalmaha roobku da oo kale. Kolba waxay ku xidhan tahay awoodda battery-ga aad ku keensan kartaa battery-yadu intii la yanaba capacity-gooda. Taasi haddan generator-ka ka yimaado transmission-ka, taawaray transmission-ka dabka soo qaadayay, iyo distribution-ka oo magaalooyinkii la gelinay leerka. Haddaba saddexdaas horesaan isticmaalnay waa dab kala duwan run ahaantii. Marka system baan u sameynay leera ATS automatic transient switch loo soo qaabsaday, kaasoo awoodda amba function-ka ugu weyn uu qabanaya uu yahay inuu leedhka kala bedelo xaaladaha waxaa loo isticmaalaa caafimaadka oo kale, sida imka CT scan-ka MRI-ga. Marka uu qofku qalin ku jiro scan la marinayo, haddii leedhku uu ka tago magnetic field-ka la soo daynaya xaddi mucayana waa qofka lagu muxuu ahaaye baadhaa. Xaddiga mucayanka haddii leedhku ka tago waxaa laga yaabaa inuu damage qofka soo gaadhay, si markaa dabkii loo joogteeyo. Device-kaas automatic transient switch-ka ayaa dabka islamaad uusan baawar ahaa talesoma wareejinaya isagoon dareemin inuu leedhku xitaa kala wareegaanba leertayay. Kaasoo prototype function-kii weetay isku qabinayna qabanaya ayaa system-kayga isagoo manufacturing oo gacanteeda ku sameyna, xitaa anagu magacaba bixinay sababtoo annagaa samaynay, ayaan muxuu ahaayey system-ka ku haynaa. Imkana practical-ahaan aynu eegi doonaa haddii imkaan u gudagalo project-iyaga oo ah kan qaybtan waa qaybtii generation-ka, qaybtan waa qaybtii transmission-ka, qaybtan waa qaybtii distribution-ka. Halkan waxaa ku jira matoorkii generator-ka aan lahayn, baramifarkiisu waa matoor oo caalamka lagu yaqaano generator motor set oo loo isticmaalo xilliyada peak load-ka sida imka waddanka Masar oo kale. Qaybtan waa qaybtii battery energy storage system-kii, kuwan waa infiltrated dabka AC-DC loogu bedelay, kan waa kii aan lahayn ATS-ka shaqadiisu qabanay ama automatic transient switch-ka kala bedelay labada load. Kuwan waa towers-kii oo prototype oo yar, laamidii iyo muxuu ahaa distribution-kii xaafada oo xadhkahooga ay underground yihiin. Xadhkahooga bilifoonka hoostiisa amba siliga idba sida u taqaano hoostooda ayaa looga dalooliyey halkaa hoose marayaan. Marka xadhkuhu undergroundin si loo qurxiyo amba loo horumariyo bilicda magaalada. Kaasoo kaliyatan eegnaa kala bedelaya lowrku imka kaa sar u saaran yahay oo teen kaa sarahaya. Haddii aan ka baqtiyo dabka kaa oo suu wareejinay dabka oo kuna santili waxaanu jecel nahay wada jirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halaynle, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.
كفرحي إيل كاغاس حبت هذا يقراب دهضا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إيل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهبشيل هول فضايد يهاجة مالية دي.